kale Muuse Bihi Cabdi ayaa wareegtay madaxweynaha uu soo saaray waxa uu xilka qaadis magacaabid iyo isku beddel uu ku sameeyay qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Madaxweynaha ayaa xilkii ka qaaday mudane Cabdi Qaadir Iimaan Warsame wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, Dr. Cabdiwali Sheekh Cabdillaahi Suufi wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani wasiirka wasaaradda diinta iyo waqafta, Cabdi Cismaan Cabdulla Dhagaweyne wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga. Madaxweynaha oo la hadlayay mas-uuliyiintaasi uu xilka ka qaaday ayaa waxa uu ku yidhi mudanayaal sida aad la socotaan xilka qaranka ayay dabcigiisu tahay inuu meerta noqdo oo hadda loo igmada ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aad idin ka qaado xilalkii aad qaranka u hayseen. Waxaan idinka mahadnaqayaa, ayuu yidhi madaxweynuhu, muddadii aad hayseen xilalka qaranka. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi ayaa marka uu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka 9-aad, markuu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markuu ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markuu sameeyay la tashi, waxa uu go'aamiyay madaxweynaha Soomaaliland in laga bilaabo taariikhda maanta uu u magacaabo xilalkan mas-uuliyiinta kale ah. Axmed Yuusuf Idiris Cawaale wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda, Axmed Aadan Axmed Buuxane wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Maxamed Diriye Ciiga wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Faarac wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga, Cali Xasan Maxamed Jaamac wasiirka wasaaradda warfaafinta wacyigelinta iyo dhaqanka, Saleban Yuusuf Cali Koore wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi Maxamuud wasiirka wasaaradda diinta iyo waqafta, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuri wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Raabiye Cabdi Maxamed Maxamuud wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha, Saleban Caawad Cali Bukhaari wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, iyo Axmed Maxamed Habane wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Soomaaliland. Degreetadaasi madaxweyne ayaa kasoo baxday xafiiska madaxweynaha ee Soomaaliland. Axmed Saki Daar Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga.